dadka ku dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran ayaa soo dhaweeyay sixitaanka golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleed Kiir Shabeelle waxayna baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle inuu la shaqeeyo golaha wasiirada ayay waa Bashir Maxamed Cabdullaahi ee kala mid ah dhalinyarada gobolka Kiiran hadaan dareenkayga ka hadlo wasiirada lagu dhawaaqay maamul goboleed Kiir Shabeelle waxa soo dhaweeyayna masha Allah waxa lagu farxaa waa madaxweynaha maamul goboleedka Kiir Shabeelle waa wixii kaalinta koobaad uu ku dhaqaaqay waa horumar maanta dhigsanaya Kiir Shabeelle ay dhigsanayaan waxaan arkaa in hooyay tilaab loo qaaday aad baan u soo dhaweeyayna asalka xilmaanada Kiir Shabeelle ayaa saxayaan walaal uu soo gala waa tilaab wanaagsan oo horay loo qaaday jeedina markii hore aan bal yar leeyahay waxaan xumaan iyo dhibaatooyin jeedinayaa xilmaanada Kiir Shabeelle oo sidaasimale oo taxadir leh oo ilmiyeysan ku ansixiyay dowladoodii waan u hambalyaynayaa wasiiradana waxaan leenahay soo dhawaada Sufyaan waxaan ka rabnaa anagu xaqiiqada dhabta ah isla tahay inuu magacaabo marka ugu horeysaba ninka ra-iisul wasaaraha inuu yahay nin qorax joog ah oo sodonkii sano Soomaaliya burburka ay ku jirtay hal maalin aan waddanka ka bixin hal baasaboro ajnabiyan aan haysan muwaadin Soomaaliyeed oo quman ah nimankan laakiin hadda jooga waddanka waa niman u yimid inay boorso iyo lacag ka qaadaan oo guryaha Yurub ay ku lahaayeen iyo caruurtooda ay kula noqdaan laakiin nimankaas yaryar oo qorax joogta ah inuu magacaabaan rabo midda labaad waddanka marka la rabo in la sabato bixiyo marka koowaad waa in la sugo amnigiisa waddanka haddaan amniga la sugin dowladii ma jirayso waxa rabna marka koowaad wasiirka gaashaan ninka inuu ka dhigo jeneraal baqoota ah oo infantry ah oo dhowr akadeemi oo caalami ah ka soo baxay wasiirka gaashaan ninka inuu ninka ka dhigaa rabnay midda labaad taliyaha ciidamada markasta inuu ka dhigaa rabnay jeneraal baqoota ah oo shaqada yaqaano infantryga militariga la howlgeli karo cadowga sida loo difaaco loola diriran yaqaano dalka awoodihiisa iyo sirtiisa la ilaali karo laakiin uusan keenin nin shacaba oo yiraahdo berri waxaan ku duuleynaa bareerrey berri dambe waxaan u soconaa suuqa caanaha maalinta ku xigta waxaan u soconaa meel hebel taasi sir militari maaha sir ciidan maaha si waddan lagu qaban karana maaha waxayna noqonaysaa tilaabo dib loo qaaday noqonaysaa waxaan leenahay marka hadda saacadda la taagan yahay hal sano oo fashil ee ka bacdi dowladdu hays aruuriso ha dadaasho ha samayso wasiirka gaashaan ninka waa in la helo jeneraal baqooto infantry haddii la waayo militari ma jiraayo dowladina ma jirayso shacab lacag soo wada doontay noqonayaan dadku taliyaha ciidanka kale waa inuu noqdo jeneraal baqoota oo infantry ah oo ruush tagay oo masar tagay oo akademiyata ah oo abaanduul soo bartay oo sida ciidan loo haga soo bartay kuna taqabtay laakiin nin shacab oo iska socda haddii la yiraahdo taliyaha ciidanka atee soco waxba kama soo aruurayaan amniga waa in la helo haddii amni la waayo waa eber amniga gudaha wuxuu ka muhiimsan yahay amniga dibadda amniga gudaha waa in si sax ah loo soco waxaana sixi karo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ku bahdilan meel kasta oo ay ka joogaan dalka gudihiisa midda labaad maamulka wasaaradaha dowladda dhexe waxaad arkaysaa shacabkii hadda waa nacay sababta uu nacay waxay tahay Soomaaliland aniga waan tegey Puntland waan tegey xataa waxaan soo maray kuwan kale oo dhan ma jirto dowladda dhexe la sheegay waxa ka maamul wanaagsan maamul goboleedyada kala dambeyna ka jirto ismaqala ka jiro ciidamo dhisana ka jiro wax mushaar la siiyaa haba yaraatee aad ayaa loo ilaaliyaa amnigeeda laakiin dowladdii dhexe waa meel caqabado ay ku ardamayaan niman dibadda ka yimid oo qurmajooga oo lacag soo doona boorsooyo waa weey wata gabigoodiba waxaan leenahay waddanka Soomaaliya iskale Yurub ma laha Ameerika ma laha Yuhuudna ma laha dadka baasaboorada ajaanibka wato waxaan leenahay walaalayaal iska taga waddankiina aadan tan labaad maamul goboleedyada waxaan u sheegayaa shaqada ay wadaan ha adkeeyaano cid u maqan ma jirto ceelno uma qodno cidina uma maqna ciidankooda ha hagaajistaano amnigooda ha sugtaano maamulka gobolka ay ka yihiin ha ilaaliyaano si soomaalinimo ku dheehan tahayna ha u shaqeeyaano qabyaaladda ha iska dhaafaano midnimada ha ilaaliyaano soomaalinimada ha ilaaliyaano maxamed toone cilaa maxamed aa telefishinka caalamiga star baladweyne